wada channelkayga Yasmin Siyaad maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago sida loo sameeyo turban oo easy ah waxaana ka sameynayaa maradaaniti oo aad ku jilcan sida hadda u arkaysaan isagoo sameysan waaye marka sida uu sameynayo hadda u gudagali doonaa si oo fududna waaye kulay anigu ila fudud yahay idinkana uu ila fududaa doonaa haddii aad tijaabisiin aad iyo aad u qurux badan yahay marka waana wax oo mataqaana ka qaadanaynin waqti badan bas waxa idin tusi doonaa wuxuu u baahan yahay bas waa kana cabiraada waxa waaye oo isku laaban yahay marada 16 inch waxa waaye adig madaxa foolka ilaa gadaal wareega madaxana waxa waaye 23 inta madaxa xisaabkiisa marka labadaas meeshaas farqa horeeta aan isku laaba marka isku laabo saa arki doontaan marka isku laabo waa soo tolayaa saasa dhaha dhinacaas oo isheeg aan ka laabay meeshan gadaala ka tolayaa dhinaca oo fiican ka sameeyaysaa in laabitaanka oo fooda hore marka biinanaan ku dhajinayaa horadaas oo dhan markaan biina ku dhajiyo kulay waa idin tusi doona waxaa sameey doona waan soo tolayaa waxaan ka soo tolayaa meeshan oo hadda biina ku dhajinaya ka soo tolaa kadib markii la gediyo wax xiriis aad soo gedisid meesha qurux badan ka soo baxayso marka aad iyo aadna u fudud yahay waxaan aan sameey doona kulay waa arki doontiin waxa rajada fiidina aad ka boga doontiin haddana waa soo tolaysaa meesha ka soo tolaysaa bas haddii ay igu cusubtahay subscribe saar gambaleelka furo sida kugu soo dhaco video kasta aan sameeyo kana haddana waa soo tolay waa u jeedin uu tolan yahay saasoo kusoo baxiyay markaa gedisid markaas dhinacaas qurux badan oo noqday haddana waan isku laabayaa dhanka wanaag oo fiican aan isku laaba waa kaasaa marka waxaa ka soo tolaa haddana geeska dhan malyaran reeba waa idin tusi doonaa 1 inch camal adi meesha aan ka geli doono xijaabkii ged yariis oo madax lagu qurxiyo aan ka geli doono bisha ka reeba inta kale waan tolaya majeedo in yariis oo 2 far camal aan ka reebay adi 1 inch waa iska dhac cabiraadan waa idin tusi doonaa sa uga reebayo marka haddii oo intaas aan ka tolo waa kaasa majeedo waa soo tolay halaas yariista hadda laga reebay dhoomka aan tolayo waxaa idin tusinaya cabiraadii hadduu idin sheegay le moogtahay cabiraadii idin tusi doonaa 1 inch camal aan ka reebaa marka ka reebo inta kale waa soo tolaa marka soo tolna diyaar waaye kulay mid yar oo dhaxda laga gelinayo jirto oo madaxa horeeto asagana maxaa la dhahay waan sameynayaa haddii aad ka heshid xataa waa sameeyaa caadi ahaan waan gadaa gurigan ku iibiyaa haddii aad ka heshid oo isleedahay xataa waxyaabo kaleeto oo alu arabtida oo kaleeto sidii masarooyin oo waxaa jirto in wax dhar laga toli karaa kala kasto oo qurux badan haddii aad jeceshahay in lagu talo facebookgayga ama waxaa dhahay waxa facebookgayga iyo instagramkayga igala soo xiriiri kartaa haddii aad rabto in lagu talo waxyaabaha madaxa aad oo ugu xirxirto oo qurux badan waan iibiyaa haddana waxa idin tusinayaaba waxaa waaye haddii aad ka heshiin inaa ila soo xiriirtiin waa kaasaa marka haddana waa soo tolay waa ujeedin saana u yaalaa xataa saa madax waa loo xiri karaa sida xijaabadii yarkoo kaleeto laakiinse aniga meesha sayid aan kasoo qabanayaa quruxuu noqonaa marka laysku laabo wax yariis kuley markaa gashad le aad quruxdiisa dareemi kartaa laakiin waa aad aad wax u qurux badan waay markaa madax lagu xirto soo wuxuu ku fiican yahay waajir dharka waxaa jirta mid aroosada loogu talagalay dharkaaga oo majgareynayo kale ama waxa u xiran kartaa gurigoo kaleeto dadka badan iska xiranaa wax madax lagu xirto waa isticmaalnaa soo isagu wax kastaan ka toli karaa isagoo xataa waxaan ka tolay baati ah oo alindi iyo maxaa la dhahay shaashlow wax dhanaa ka tolay kuley haddaa shaashlow iyo midka yellow ee youtube-kayga haddaa videodii hore u fiirsatay waaba taqaanaa waa arkaysaa so marka aad iyo aadna waa u jeclaa waxyaabahan lasa sameysa idin sheegadayahay waagii waxyaabahan videoyaal badanne waa idiin soo geli doonaa soo waqtigayga haddii aan waqti fiican aan helo waa idiin soo geli doonaa waqtigaana wada xukumasa hore idinkugu sheegay marka waxaan rajeynayaa in aad igu xirnaa doontiin oo saboorta aad ugu caawi doontiin waxyaabaha wanaagsan aan iisoo gudbiyo ninkan waa ku mahadsantihiin waa ituseen saboorta badan ituseen waana ku mahadsantihiin so muhiim waxaa adduunyadaniti ma aragtay in qofka walaalka ee la dhiirigeliyo dhiirigelinta waa idin sheegay mar walbana waa idin dhahaa walaalkaaga wax kale kaaga baahna ma jirto dhiirigelinta qofka meel sare ee gaarsiisaa haddii aa ogtihiin kulligiinaba isdhiirigelinta waa wax muhiimi aniga keligee dhiirigelinta uma baahni dad badana u baahan walaalihiina oo wax fiican soo gudbiyaan maasha allah oo talenti leh saa hore idinkugu sheeganay waxa dadka wanaagsan soo gudbinayaan la garab gala si igana mataqaana u bataan dadka wax wanaagsan idiin soo gudbiyo muhiimna waxaa waaye waqtigaaga qaaliga inaad ka faa'iidaysatid waa kana ka idiin sheegayo waa isagana wuxuu ahaay
oo dhaxaas laga gelina waa soo tala asagana waa kana waan soo talay kolay wax walba meesha ka arki kartiin cabiraad waa soo tala asagana waa kana shan le waa isla siman dhinac walba 5 waaye waa soo isku laabay waa soo talay haddana waa soo talaya meeshan yariista kadib waa diyaarbo marka meesha oo gadaalo sida qurux u noqotana waa laga tolaa idin tusi doono marka waa kana waa soo talay diyaar waaye waan gadiyay bas dhinaca oo xunaa laga tolaa sida oo dhinaca kale hadhood u muuqan tolitaanka waa kaas aad iyo aad u qurux badan yahay maradiisa jireec waa xataa marka waa wax oo iska guriga iskaga joogi kartid oo aad u qabo u xataa ma aha maro kasta laga sameyn karaa fabrika abati wax kasta laga sameyn karaa marka hadda gadaal la ii dhiman meesha sariistan waa kasoo talayaa soo meesha sariista banaan way soo kasoo talaa waxaan kasoo talaa gadaalna waa kana dhaxdan aan ka fidinayaa waa isku adii waxaan isku laabaya 3 ama 4 aan ku qabana harqaanka jiddo wax yar adii 4 ama 5 amla talaya qaybood sidoo u qurux badnaado marka madaxa xiratid gadaal oo laga arkaayo oo biiga u noqdo marka kan saana isagana ku dhamaaday waa wax badan ma haarinbo marka waxa idin sheegayna waxa waaye mar walba qofka walaalkiina dhiirageliya wuxuu idin kaga baahan yahay waxa adduunyada wax lagu oo horumarka iyo guush lagu gaaro waxa waaye qofka kale maanta hadal wanaagsan hadaa qofka walaalka ku tiraahid oo tira wax fiican ah sameynaysa hore u soo xalaasa ku aado wax kale oo u baahan yahay qofka ma jirto anigana been idin ma sheegay wax kasto aniga aan aqaano ama oo isleeyahay waa u faa'iideey kartaa bulshada waa la soo wadaagi kartaa oo wanaagsan waa idin la soo wadaagi doona waxyaabo badan idin soo wadaa insha Allah hadoo Ilaahay ii saamaxo waqtiga marka waa idin soo gudbi doona wax kasto wanaagsan sa idin ku sheegay waqtigaana wada xukumo waqtiga hadaa waqti heeni wax ma sameey kartid marka waqtiga hadana video badan oo wax isku daya hada weegan ina mid kale idin soo sameeyo yaa weegi laba isku soo day doona twice ina sameeyo weegi laba marna video idin soo sameeyo marka waxa rajeyn doona idinkana itusi doontiin in ma taqaana ka hesheen videogeyga mar walbana wixii laga helaa jeclaha ina u bato soo mar walba dadka bulshada waxay daawanayaan waa ina u badajid marka waxyaabo badan oo idin cajibi doona oo faa'iido idin ku jiro idin soo gudbi doona waana insha Allah waa rajeyn doona inaad ka heli doontiin videogeygana aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiisa videogiisa xigo aan wada kulmi doonaa hadda inta dhiman waa ina idin tusiyahay sida uu sameeysan yahay waxaan idin rajeynayaa meel walba joogtiin khayr salaamu calaykum